السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان يوابا انتا برشي ميليا حسبيغة تلدى دلقة جمهوريه سومالان هقامية اي كلمية ايا سوكا لسارة الى بوراقود او اي كلا اه ميد قول هرده حيكو سابسان عيد مركا ورسل رحيسة قدومية كحيينك كوواد او مركا سيد العقتة قدر كلوغة بحايا اي تاي لحاكو بيغمتا طبان كون او دولار حالك ورقاد اكلا اي ماان تاكو تاريخي سنشان ايو طبان كا بيش سديداد لبطاكون اي سدحيلاتنكا وكا سو ساري ترتنكا مدحتين نمدا اي مدحويني كوحيجينكا كوا سو نغونيا بيش اللباتنكا يدا شركة كدعي دونا اي قولها لحاي سوغو ايمان ايان اي لغو دورونا ايو مسرح اي مسرح كوحيجينكا يزنان قدر كلا اكتا اه لو دياري كوا سو نغونيا مدنا لباتنكون او دينا عام مدحوينها غفق او ترتميا ايو شن ايو تبا كون او مدحويني كوحيجينكا هورو حينو يوغين ان مدحويني موسى بيحي عبدي او هورو ها مسرحا markii laga hadlayay xisbiga go'aankii uu soo saaray ee shirweynahooda oo ay ku shaaciyeen in shanta soo socda uu tartami doono hadaba ku xigeenkiisana xilligaasi waxa lagu soo qaatay ama lagu soo bandhigay wasiirka ganacsiga Mr. Sachin hadaba arrimaha la isweydiinayo ee bulshada horyaalla waxa weeye in badan ayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo kasoo bilaabantaa mudooyinkii khilaafka dhinaca siyaasiga ah ee saddexda xisbi ka bilaabmay iyo qaabkii iyo nidaamkii loo diyaariyay ururada iyaguna ka taltami doona dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddidii loo magacaabay iyo kulaha qaabkii loo mariyay guud ahaan maxkamaddu wixii ay ka soo saartay marka la isku eego ayaa waxay waraaqahani ka turjumayaan gaar ahaan in xisbigani uu ku tartamayo qaabkii marka xisbinimo oo ah tii markii hore ay ka webinayeen ay ahayd inaan waxba yaraatay xisbiga aanay jiri doonin ama mucaarad ahaadan ama muxaafad ahaadan ay noqon doonto dhammaantood inay isu beddeleen ururo hadaba maxaa maanta hadaba keenay inay noqoto in haddana maanta loo jihaysto oo ay noqoto in xisbiyadaasi ay noqdaan qaar markaasi ay ka midka yihiin kan talada dalka haya in ay soo bandhigo golihiisa dhexe cidda ka tartamaysa iyo guud ahaan musharaxnimada xisbiga ee markaa ku beegan maalinta 20-ka bisha aynu ku jirno ee 8-aad oo ka dhici doona shirkaasi golaha dhexe gobolkaasi Turdhe magaalada madaxdiisa Buro hadaba dhinaca ururada waxaan iska weydiinaynaa ururadii soo kifaaxay ee waqtiyada badan qaatay ee maanta u tafaxaydan ama u diyaarkaan una darban sida ay doorashada uga qayb qaadan lahayn iyagoo 13 urur ama 3 xisbi iyo 10 urur ee u soo baxay ee diyaarka waa inay doorashada ururada wada galaan oo ku beegan doorashadoodu 8-ka bisha December ee 2023 ee aanu ku jirno halka doorashada kale ku bisha ay ku soo saareen 2024 bisha December 18-keeda arrintani waxay noqonaysaa mid ku hortaala dhinaca ururada ummadda la iska weydiinayo arrintani goorta ay bilaabantay sida ay ku bilaabantay iyo sida ay u socoto arrimaha kale ee markaasi aanu ka soo qaadan doono dhinaca marka aanu eegayno falanqaynta iyo faalada guud ee waraaqahan ay soo baxeen ay markaasi tilmaamayaan ayaa waxay noqonaysaa in xukuumaddu marna ay bilowday in ururada iyo nidaamkooda loo tafaxayto xisbiyaduna ay dhammaantood isu diiwaangeliyaan maadaama ay soo mareen guddiyadii kala duwanaa ee ahaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta iyo komishanka oo la wareegay aakharkii soona saaray mudda ama muddaynta muddada xilliga markaasi doorashada ururada iyo tan guud ee markaasi madaxtooyada oo labada sannood lagu kala lafaqay sanadkan ku jiraya sanadka soo socda maxaa hadaba iska bedelay ee maanta ku soo kordhay ayay bulshadu is weydiinaysaa sidee u dhici karta arrintani sideese markii hore loo soo bandhigay maxaase maanta iska bedelay waa arrin u taala guud ahaan bulshada bal hadda sidii faalada iyo falanqaynta iyo isbedelada iyo aragtiyahooga ay hoos noogu dhaafaan waabaahinta burji media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka hay loobin komadka hoosta noogu dhaaf layguna waa muhiim بسم الله فو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبرش ميديا وكله خلاص فعلا ضيع فلنقين تنوع ينوده فكر كامل ومهم مواطن مرلبات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.